guddoomiyaha xisbiga mucaaridka oo injineer Faisal Cali Waraabe ayaa dambaal hambalyo u diray guud ahaan ummadda reer Soomaaliland iyo kuwa muslimiinta meel kasta ay ku nool yihiin munaasabadda ciidda awgeed oo ku beegan maalinta biriya. Waana injineer Faisal Cali Waraabe jawaabada ka bixiyay hadal ka soo yeeray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo la xiriiray inuu mideynayo Soomaaliland iyo Soomaaliya, isagoo ka hadlayna wuxuu yiri dadka muslimka meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo ilaahay ciidda ciideeda hayna gaarsiiyo, ilaahay aynaga aqbalo ducada xaramka laga aqriyey iyo carafaad magaa aqriyey aynaga aqbalo, ilaahay quluubta islaamka isa siiyo, ilaahay xukuma wanaagsan muslimka usoo saaro. Waxaa leeyahay muslimka maanta waa baylah, meel ku gabadaan ma leh, ilaahay haseeyo hogaan wanaagsan iyo qiyaad wanaagsan ilaa hasiyo. Waxaa sidoo kale waxaan baryayaa Soomaali meel kastay joogtaba waxaa leeyahay Soomaalidana ilaahay subxaana wa tacala qalbigooda haysa siiyo, ilaahay intaasoo kale sida muslimka hogaan fiican hasiiyo. Si waxaan ugu hambalyaa inaan shacabka reer Soomaaliland waxaa hambalyo hambalyo waxaan leeyahay nabadgelyo iyo lahaanshada maanta Soomaali iyo Soomaaliland labadii dal isku darsamay idinkaa fiican maanta nabad baa haysataan. 25 sano ku naaloonisee nidaam baa samaysateen, doorashadii lixaad baa gelisaan insha allahu tacaala. Fowdkiina hubsada qabyaaladii dugsi male, qabyaaladii iskuul ma samayso, qabyaaladii biyo ma keento, waxbarasho ma bixiso, qabyaaladii baasaboor ma samayso, qabyaaladii iska dhaafa. Saddex nin iyo saddex ku-xigeenba tartamaya bidnillaahi kariim, asxaab maaha maanta, waxaa tartamaya musharaxiinta, waa taqaanaan saddexda musharax waana kala taqaanaan, ilaahayna wuuna kala yaqaanaa. Waxaan ka rabnaa inaa futureka mustaqbalka caruurtiina aa fuutiisaan oo aad u codaynin qaadka iyo qabyaaladda iyo tafaraaruqa iyo dowlad reereed in loo cumeeyo dowlad qaran iyo hogaan qaran loo codayo aad ka codsanayaan siiba dhallinyarta, laakiin xilka weyna kelka madaxdiisu saaran yahay. Soomaaliya wax leh war Soomaaliya ma jirto, Soomaaliya waa burburtay. Si aad baraka may dambeyn lahelaa takasanay dowlad Soomaaliyeed oo talinsa oo la isku raxsiya ma jiro. Waa kuwa shanta dowladood oo shanta madaxweyne yeeshay farmaajana si qalad ku yimi iska daa Soomaaliya oo midaya Soomaaliya Soomaaliya Muqdisho oo midayn kariin aanin aan ku lahayn garaas magtaqaan aqoonteedi lahayn taageerayaasheedi lahayn magaaladii si aan joogin ku yimi si aksidentala waxaa leenahay Soomaaliland faraha ka qaad. Markii ugu horreysay injineer Faisal Cali Waraabe waxa uu sheegay in dhaliilo uu hore ugu soo jeediyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu wax ka qabtay isagoo dhambaal hambalyaana u diray, isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi waxaa ka hambalyaanaysna madaxweynaha kale khishanaad oo la yidhi talaabooyin fiican buu qaaday, dadkii la cadiibi jiray la caayi jiray la ka kirjirjiri jiray aqoonsiga oo kala hadlay dadku wanaag bay ka sheegeen hadda, laakiin weli ma dhamma. Waxaan u sheegayaa isna waan u sheegay meeshaas laba jeer dagaal baa lagu galay Soomaaliya ku gashay ku dhimatay. Waxay ahaydna in dadka xuquuqdooda la siiyo. Itoobiya cusub xuquuqd bay bixisay, idinka xuquuqdii dhiibtay waa ina Soomaaliya isku wada. Injineer Faisal Cali Waraabe wax ka weydiiyey dadka reer Soomaaliland ee u socdaala magaalada Muqdisho iyo dhibaatooyinka ka soo gaadha inta kale lahayaan. Waxaan jecelahay ku halkaan naga yimaadaan xabad la wada dhacda ama waan jecelahay waxaan guri baa keenay mabda ma keenin xabad la dhaca sidoo kale sareeyaan wan tuutuu socelya waa leenahay maga wax kuwaas dambe maa lehayaan inay iyaga xabad da doonta xabaashoodu baa taala gasiira taala qalfoofkooda maxay ka doonay soo guri maaha iyo miro ay soo cunaan miro ku go'a. Ugu dambeyntiin injineer Faisal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay tallaabooyin maalmihii ugu dambeeyay qaaday madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland isagoo tilmaamay awoodiisi mar hadduu yahay kusoo madaxweyne xitaa waa commander in chief intaa dagaal wayna gelin karaa markaa waa awoodiisu isticmaalaya wax lala yaabo maaha. Dowrama la soo saaray jinbiriga uu iska saxan jiray hadduu ka shaqeeyo fiican tahay alxamdulilah rabbi caalamiin. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.